madal nabdoon iyo suugaan ka turjumaysa xuquuqda carruurta Soomaaliyeed ayaa Google dhig looga dhigay kulankan oo lagu maamuusay maalinka carruurta Afrika oo maanta ku beegan. Gidu socodka kulankan oo garwadeen ay ka ahayd wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa lagu gurfeynay dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan dhallaanka Soomaaliyeed ee soo barbaaraya. Fadhiga kulanka waxa goobjoog ka ahaa wasiirro xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda iminka ka arrimisa dalka. Dhammaan madaxdii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee kulanka ka soo qayb galay ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta dhibaatada xilligan haysata carruurta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Isxaaq Xaashi Jimcaale ayaa sheegay in ay wadaan hawlo looga hortagayo isticmaalka daroogada carruurta, go'aanno adagna ay ka soo saari doonaan xilligan. Waa garanaysaa kuwa cusub oo wili jirkooda oo baabi'in nadiif ah oo ku cusub daraagada ay waxaan isticmaalay maandooriyaha ah, waxaas waxaa fududaynayo daryeel la'aantooda. Midda labaad, waxaan aqbalnay baaqi oo noo soo jeediyey Ustaad Axmed Diini oo ahaa in oo sharciyada lagu dadaalo. Sharciyada hadda waa wadnaa xuquuqda carruurta, sharciga xuquuqda carruurta aan wadnaa insha allahu meel fiican u marayaa. Haddii sharcigaas la meel mariyo, wax badan ayaana qaban doonaa insha allahu oo hadda aan la qaban karin. Waxaan rabnaa in markii carruur la sheego. Dhinaca kale, qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwanaa ee kulanka ka soo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ku dheeraadeen ka sheekeynta marxaladaha kala duwan ee xilligan ay wajahayaan carruurta Soomaaliyeed. In dhowr dhinac carruurta laga taageero, oo ay ugu horeyso dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca daryeelka iyo hubinta inay ka badbaado qabaan dhammaan noocyada tacadiyada. Waa taqaanaan tacadiyada dhaca ee carruurta lagula kaco, hadday tahay kufsi, hadday tahay dhaqanka soo jireenka ah ee gudniinka fircooniga ah, iyo noocyada tacadiyada oo ugu horeyso dayaca iyo daryeel la'aanta carruurta. Marka khubaradaas ayaa noo dejiyey in la sameeyo in qaaradda laga dhigo meel deegaan u wanaagsan inay ku noolaadaan carruurta. In carruurta degdeg guurka dhacaya laga wacyigeliyo dhibaatooyinka uu ku hayo carruurta, in carruurta dadaalkooda iyo waxbarashadooda in ay helaan qof kasta wuxuu mudan yahay inuu helo waxbarasho. Marka taas ayaan isugu imaanay, waxay ka mid tahay isku imaatankeena maanta marka oo loo asteeyey wacyigelinta carruurta Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ah waxaa jiri jirtay, waxaa ka mid ah, waxaan leeyahay, haddii dowladdu sharcigu dhimeed waxaa ka abuurmaya in xerooyin loo sameeyo, in xerooyin ku agoon loo sameeyo, waxyaalo badan loo qabanaya. Marka waxay la tahay annagu bulshadana waa waajib arrintaa in loo wada istaago. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa sheegtay in wasaaradda haweenka door wanaagsan ay ka ciyaari doonto sidii carruurta Soomaaliyeed xanaano wanaagsan ay u heli lahaayeen. Ka wasaarad ahaan waxaan ka shaqeynaa marka hore inaan sameyno wacyigelin aan ka sameyno dhanka iyo carruurta isticmaasha daraagiska. Hadda waxaa soo baxaya oo soo badanaya carruur isticmaalo daawooyinka loogu talagalay in la isticmaalo sida tramadolka, sidoo kale daawooyin kale oo tiro badan oo ka mid ah maandooriyaal ama dhibaateeya cunuga. Dhibaatooyinkaas waxaan ka sameynay wacyigelin aad u ballaaran, anagoo la kulannay ama tagnay farmishiyaasha, anagoo raadinayna xogta iyo siday waddanku soo gasho, haddaan ogaanana aan ku talagelinay inaan tallaabo ka qaadno. Sanad kasta marka la gaaro maanta oo kale, dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika ayaa laga xusaa maalinka carruurta Afrika, waxaana dalalkaasi qayb ka ah dalkeena Soomaaliya oo iminka dhibaato badan ay ku wajahayaan qaar ka mid ah carruurta ku dhaqan dalka. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.